waa hagaag qaybaha hore ee barnaamijka ayaan si aanba qaadayaa dhammaantiin isfaqlay daawasho wanaagsan. Aan ku horeeyo, xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa si toosa uga bilaabmay wadahadallo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, isla markaana xal looga gaaro xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir u dhexeeya labada dhinac ayaa ka furmay Villa Soomaaliya, waxaana garwadeen ka ah madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Qoorqoor iyo Lafta Kareen. Wararku waxay sheegayaan in wadahadalladu ay sii socdaan, isla markaana la doonayo in lagu soo afjaro xiisadan siyaasadeed oo saameyn ku yeelatay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo geeddi socodka doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Waxyaabaha laga hadlayo waxaa ugu muhiimsan in la soo afjaro khilaafka, in cadaalad loo raadiyo Ikraan Taliil Faarax oo nista iyo shaacisina dirin Al-Shabaab, iyo arrinta magacaabista wasiirka amniga iyo agaasimaha hay-adanaba suga deysta doonka qaranka. Daawadayaasha, aragtidooda wadahadallada bilowday ee xalka loogu raadinayo siyaasadda ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya. Daawadaha koowaad ee barnaamijka, halo, asalaamu calaykum. Halo, soo dhawo, maalin wanaagsan. Magacaagii meesha ka soo hadlayso? Waayahay, aad baan uga xumahay, waan ismaqlaannahay qadkaasi. Waxaan u gudbayaa saaxiibada kale ee barnaamijka diyaarka u ah inay kala qayb qaataan. Waxaan kaa codsanayaa in TV-ga ama shaashada codka aad gaabiso, telefoonkaad igala socoto. Dooduna waa xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho ka taagan iyo wadahadallada u bilaabmay farmaajo iyo roob leh. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, soo dhawo Cabdulaahi Cali Nuur. Barnaamijka diyaar la socota, hore u gal. Wadahadallo ayaa bilowday, aragtidaada qaabkay wax ku socdaan? Wallaahi cadaani ow, aad baan u niyad jabsanahay, si aad iyo aad iyo aadaan u niyad jabsanahay. Waayo haddii ay mataqaanaa sidaad wax u malaynaysay wax noqon waayaan, waa kaaf iyo kala dheeri. Marka anigu waxaan baysaa arrinta Soomaaliya way dhammaatay, doorashaday ku dhammaatay, wixii waa isleeftay baan islahaa. Marka anigu ma garanayo beesha gacmo shisheeye oo aad u xoog badanaa ka muuqanayo, aad iyo aad gacmo shisheeye oo muuqda ayaa ka muuqanayo walaalow. Marka inta gacmaha shisheeye meesha ku jiraana Soomaaliya xalkeedu waa fog yahay. Marka maraguntintii Kenya iyo Masar Cararkii iyo mataqaana madax salaaxii Imaaraadka iyo soomaridii Ingiriiska mashaqa kama horreyn aan kuleeyahay cadaaniyow, meeshana gacmo shisheeyaa dhex yaalla. Marka Soomaaliya arrinteeda baash way ka boodsan tahay. Ilaahay xalka Soomaaliya ha keeno, mataqaana gacmo kale oo fara badan oo dabadeedaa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 
somaliyaasha galmudug iyo koonfur galbeed oo maalmo ka hor degdeg ku yimid magaalada muqdisho kulankun waxa uu ka dhacayaa fila soomaaliya in madaxdii soomaaliyeed ay iyagu wada hadlaan oo khilaafka soo kale la xagalay meesha ay ka saaraan soo muhiim ma aha in la bogaadiyo mudan aad bay muhiim u tahay waa la bogaadinayaa waan soo dhaweynaynaa laakiin waxa keenay mashaqadan oo iska muuqda oo gacsheeye ah ayaa ku dhex jira ma muuqdaan caanaha xoolaheena ma muuqdaan caanaha shisheeyaha muuqdo ilaahay dalkan iyo dadkan ha badbaadiyo kii allaale kii yimaada hadduu iska daadiyo caanaha haruubkiisa ku jiro oo mataqaanaa haruub maran la dawarsanayo wallaahi masiibaan haysato dalkaana masiibaa ku dhacday wadahadalka bilaabda iyo ragga wadana waxaan leenahay garabkiina abaha galo guulna allah idin siiyo mataqaanaa weligeen waad u istaagi jirteen haddana kuwa wax loo sheegayna u dhagan nuglaadaan leenahay haddaad ruu ku jiraaye waxaa kaloo dhan xagga iska dhiga waxaan kaloon rabaa inaan intaa ku darsado gabadhan masaakiinta ee kiiskeeda boyntiga laga dhiganayo derbiga nacas mooye mid kastoo fadhiya uu soo qaadanayo oo uu mataqaana boyntiga la wada dhigtay gabadhaasi dad u dooday leedahay dad wax aqoonyahanay ka dhalatay dad sharaf labay ka dhalatay ayagaa adduunyada xitaa maxkamada adduunka ayagaa geysan karo maxkamada adduunka ayagaa geysan karo ayagaa ku filan waxaan leeyahay yaan laga dhiganin taargit waa mahadsantahay cabdullaahi aad baa u mahadsantahay
daawadayaasha kale ee barnaamijka waxaa si toos ah nooga daawanaysaan Shabelle TV waa madasha shacabka diiradda waxaan ku saaraynaa wadahadallada ka socda filla Soomaaliya ee Rooble iyo Farmaajo u dhaxeeya si markaas xiisadda u dhaxeysa labada dhinac meesha looga saaro doorashooyinkuna ay sii socdaan halo assalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مالي ونحسن مقعاقة ايو ماش عكسو هالله سيقو بلاو برامشكا ورال وحان كسو هالله يقول كبقول بقمد واجد مقع ايو حسن إبراهيم علي وايه واجد بقول كونفر قدر سوماليا سيدي اللي قوية هاي مكوري ما شاء الله ورال والو ونحسن ياي برامك دالة سعطه روغل عرقتي دادا فيلا سوماليا waxyaabaha ka soconaya sidee kuula muuqdaan walaal waa mahadsantahay sidaad ma taqaana shacabka aad ula socotiinaysiin xaaladda meeshay marayso aad baan horta boqolkiiba boqol in kaga mahadcelinayaa marka hore waa gate marka xigta waxaa ku baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in si fiican arrinkooda ay ku dhamaystaan oo mataqaana madaxda maana dowlad goboleedada ay u imaatayna dhadhaxaadinta ay ka aqbalaan dalkana ay u naxaan rafaad hadda gobolka bokool ka jiro oo kale waa dhigka nahaayo marka waxaan ka codsanaynaa in ay noo banqadaan aada baa u mahadsan tahay waa daawado ku sugan degmada waajid ee gobolka bokool saaxiibada barnaamijka qaybgalay ayuu ka mid ahaa waa mahadsan yahay qaybaha kale ee barnaamijka iyo qadadka telefoonada ayaan ku sii soconayaa assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibkii cabdullahi cadaan oo ku sugan cabdifitaax macalin finland waaye cabdifitaax salaamullaahi waa soo dhawaanaysaa marka hore kadib filla soomaaliya u gudub iyo aragtidaada maasha allah aadaa ku mataqaanaa mahadcelinayaa saaxiibkii cabdullaahi horta nin yahow aad iyo aad iyo aad horta oga xumahay muxuu ahay wax walba wanaagga iyo waxay ku fiican yihiin iyo isdulqaadka iyo mataqaana laakiin macnihii labada saf oo baryahan macnihii anigu waa ka aamusnaa labada saf safaa soo daalay ma fahamtay safaa soo daalay tiga arkay inuu maslaxo qaadan doono ay u badantay ilaahay maslaxada ha tuso kow waddankan horumarkiisa iyo barwaaqadiisa iyo nimcadiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo quruxdiisana waxaa diidan wadamo mataqaana ay shisheeye aniga dibadda soddon sano joogay waxyaaba badanaa aan macnihii arkaa waxyaaba badanaa ii muuqa waxyaaba badanaan maqlay waxyaaba badanaan maqli jiray ma fahamtay marka deriska ku wadamo ah wadamo yurub ah yaa macnihii ku jira meesha marka wixii u dhagan kuwaas ilaahay daadka ha raacsiiyo laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa wana wareeriyey waa dastuurka dastuurkan waxaa noo dhisay waxa weeyaan waa kenya waa hindiya waa bakistan waa mataqaanaa cabdifitaaxow hadda marka kulan baa soconaya wadahadallo ayaa bilaabmay filashada iyo rajada waa sidee oo labada dhinac isleeda rajada sida aan filaya xalay ilaa iyo mataqaanaa saaka ilaa iyo maanta rajada waa adigoo boqolkiiba lixdan boqolkiiba toddobaatan rajada waa okay aa layidhi soddonkan ilaahay ha ku daro ha dhammaystiro laakiin waxaan kuu sheegayaa in mataqaanaa niman mataqaanaa u xiibsiibtay soomaaliya inay maanta iibsadaan iyo wadamo shisheeye ee meeshan ku jiraane inaysan Farmaajo iyo Rooble aysan isheynin soomaaliya taas horta ogaadaan kow secondly waddadii insha allah aan ku dhacnay oo cadeed waa la raacayaa taasna lagama noqonayo laba beri aa laisga gelayaa reer ha la fiso weliba aniga warbixina ahayaa badan ee shabeelle aan ciseynayaa shanta qaarood maadaama laga dhegaystoaditaa waa yaada u mahadsantahay saaxiib sare cabdifitaax oo finland jooga barnaamijka igala qayb gelayay saaxiibada kale aan kusii soconaya iyo dooda aragtidaada kusoo dhawo halo assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa ibraahim cabdullaahi waxaan kasoo hadlayaa magaalada nairobi ee dalka kenya waa yahay hore ugal barnaamijka ibraahimo haddii ay daawanaysay dooda waa xiisadda filla soomaaliya wadahadallada u bilaabmay Farmaajo iyo Rooble soo dhawow waa sax walaalo maalmahanba xisadaas bay soo socotay aniga fikir ahaan waxaan leeyahay labada mas-uul arrintooda inay banaanka usoo intay banaanka inay usoo baxda ma aheen inkastoo saada banaanka usoo baxday maanta wadahadal ay jiraan arrintooda si degan oo nabad ah ha ku dhammaystaano
wada kan xaalad kala guuro ku jira xilli dagaal iyo xilli maxaa la dhahayay la kala fikirdu waa naada ma aha mucaarad iyo muxaafad in la isku niyad furnaado waddanka horey uu socdo at the same time na madaxweynaha waxaan dhihi lahay madaxweyne shalayto adiga ku weejiyey Mr. Roble amniga iyo doorashada xilkiisa ha guto faragelinta ka daa hala ka daayo nin dembiile ah madaxweynaha in uu ka hor istaago in sharciga la horkeeno hadduu qofka dembi ku cadaadana waa dembiile hadduu dembi uusan lahayna dembiile maaha marka xisadu waxaa horinayaan qabaa madaxweyne cabdulaahi farmaajo ninka xilligiisa dhamaaday laakiin hadda marka la eego xiisada labada dhinac waxaa ku soo aaday xilli doorasho in la qaboojiyo oo wax kasta wadahadal lagu dhameysto ma qurux badneen in digreeto lagu naqdiyo marka la eego inta socodkaaga oo iga googo'ayo in hoos loo dhaqo way fiican tahay laakiin waxa ay wax ka socon layihiin iyo qofka meel walba dhuunta u taagan aan wada garanayno waa ina farmaajo ina farmaajo marka shalayto raganimadii uu ku wareejiyey maxallahay xilka ha uga dambeeyo maxamed maxallahay xuseen Roble waa mahadsan tahay aragtidaadana waa kuu mahadcelinayaa saaxiib qaybaha kale ee barnaamijka yeeshee markan qaybaha ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan soo gaaray daawadayaasha ayaan ku sii soconayaa. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam cadaani. Waa soo dhawaanaysaa Abuukar. Afgooye sidee lagu yahay marka hore? Cadaani oo galab wanaagsan saaxiib. Wanaagsan oo wacan. Afgooye waa lagu fiican yahay cadaani, jawigu waa fiican yahay alxamdulillaah. Waayaha Abuukar oo soo dhawow saaxiibada barnaamijka ayaa ka mid tahay fila Soomaaliya. shir baa u soconaya Roble iyo Farmaajo wadahadalladaas sidee kula muuqdaan wadahadalada cadaani oo ilaahay waxaan ka baryayaa labada mas-uul ee madaxweynaha ra-iisul wasaaraha inuu asaabgarad uu ku dhameeyo arrintooda waan gartay anagu nabad baan rabnaa hadaanu Soomaali nahay aad baa u mahadsan tahay waa yahay Abuukar saaxiibada ku taxan barnaamijku ka mid yahay aragtidiisa waan u mahadcelinayaa qofka xiga ayaan qaadanayaa halo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هاي ولا على مجا عاجي ما شاك سؤال ليسو أنا كهولنا كسوه الله وحالي هذا عبد الله آدم هاي عبد الله آدم سودو بالعركة ده هذا برامج كروجل والله عركة ده إذا حقيقيا هذا كهله وحد عايو xayisul madaxweynaha iyo ninka la leeyahay nabasugida ayaan xoga dhaliyaa sababtoo ah ma aha wax la ku heesto doorasho ma aha waxa la isku heesto waa gabadha maskiinta ee xaaladeeda la isku qabtay ee doorashada meel fiican ay maraysa hadda heer uqooy qoloyinka heer uqooyiga hadda waa lagu heshiyay arintooda ugu dhibbadneed waa lagu heshiyay waayay hawsha hore u socotay kiiska marka la eego laftiisa gabadha in la waayay oo in la dileen in nashay saacisay kiisku waa taagan yahay laakiin dhinaca kale siyaasad baa ku maran oo xilkii ayaa la isku hayaa anigaa magacaabayo iyo anigaa magacaabayo hadda wadahadalada bilaabmay rajada wadahadaladan ka waran cabdullaahi magacaabista ansixinta horta ansixinta sideedaba ra-iisul wasaaraha asagoon baarlamaan geynin oo ansixin okay taas hore u dhacday fiiri luguma waa khalad horta laakiin waa khalad ku sax luguma eedeen karo ra-iisul wasaarihii hore asoon baarlamaan la marsiinin cid xil ku wareejisa ma jirto xilmi kale wareejisay waa maya xilku laguma kale wareejinin ra-iisul wasaaruhu xageenka xilka wareejiyey sharci miya waa ma aha waay hadda cabdullaahi xalka muxuu ku jiraa marka adigu maxaa ku baaqi lahayd atam way dhacday laakiin maxaa keenay in xil cusub la magacaabo maxaa keenay
waxa keenay ninkan maxaa la dhahay gabadh aan meel halagu sheego waa gabar maskiina oo shaqaale ah qofku waxa la rabaa maxkamad in la soo saaro de dambiil tahay la xukumo sir dawladeed bixisa la dhaho wax kale la dhaho waaya wali way socdaan prosesadii maxkamadii ciidamada ayaa kiiskan la wareegtay waxa la filayaa maalmaha soo socdo in maxkamaddu inay u yeeteedey sanaasha dabcan oo kiiska la gudagalo oo maxkamad lagu kala baxo maxaa ku baaqi lahaa Cabdullaahi iyo wadahadalada socdo fariinta diraysa maxay tahay aan dhahan ku haynaa anigu ra'iisul wasaarana waxba ima aha madaxweyne ima aha haye ka wadanka aad baa umahadsan tahay waayahay qofka ugu dambeeya ayaan aadayaa ee barnaamijka laba iyo hal haddii suuragal ay tahay halo asalaamu calaykum soo dhawo walaale magacaagi meesha ka soo hadlayso halo ha soo dhawo magacaagi meesha ka soo hadlayso halo ha waa ku soo dhaweynayaa magacaagi meesha ka soo hadlayso asalaamu calaykum waa faatima ibraahim ismaaciil ku sugan magaalada hargeysa waqtigu waaba gabagaba horta waxaad moodaa doodu inay u wacatay xaqa doorashada doorashada way ka duwan tahay labada shaqsi horta waa labadii dalka ugu sarreeyey madaxweynaha waxaad ogsoontihiin isaga in lasoo doorto baarlamaanka iyo maaragtay aqalka hoose iyo aqalka sare soo doorteen raiisul wasaarahana waxaad noognay inuu madaxweynuhu soo xushay baarlamaanka laga cadsiiyey saaro dalka soo marana dee shacabkaa laga soo dhex qabtaayo hore umaynaa noqon laakiin maanta waa ninkaa magac iyo martabada leh roobleh shacabku inta badan dadku markaad waraysato waxay u arkaan nin madaxweynihiisi ku wacad furay oo dhiilka garab qaaday madaxweynahana waxaa loo arkaa nin waqtigiisii dhamaaday oo maalintii liidi doorashada abdigeeda dhinac uga tagso xilkii la wareejiyey oo isagana uu soo riirdhacayo marka maanta qoorqoor iyo cadlawa maanta arrinta ku jira wadaana qalbalay mise madaxweynaha koonfur galbeed anigu duulu maan u rajaynayaa bal inay wanaag keenaan inkastoo soomaalidu ku mahmaada nabadeed isgeysay galladi kama dhahayso. Vamos a